وصحبه وسلم أجمعين ما أنت أو تاريخه أي تاي لحد فبروري لبكل غلاطين يكون أن شوغا ما على سمرة وياي وح أنا كنت رشيد كي سمرة تري أفر وسوس علي مدي ما أمي لو يا بسوا بعض أي واحد لو أنا مرك ولا واحد أو هرلا عكب هي مرحلة دي ما صار مني وحنا أنا شيء يوم ولي أنا قبل دور رشيد وكل أن كلا هذي دور سفة فاسن مرحلة دي وضعك وصار مني قارهان شو بلان إيه حالة بين ظهر كأي صومرة دور رشيد كور يكذب لكن أنا ترغب أن ما أنت قصوا كوب مرحلة تاجن يسلع يا حيد وحال يسوون من سمرات لبا الحويلة الجمهورية ده رجل وزاري هون يو ما لحد الدولة الدولة دي يو جوال كمان عادش وح أنا كره هذا اللي وحاي هاي إن حل جيجار جوال كجدو جودي الله صاره جودي داس أنت عن سمرات صدح ليسوس وأنا قلني أي يو كسر طلب حيان حل اللي جيجار يدو مركا dawladdu ay ka shaqeynaysay ciidamo lagu daldalayo culaysyo badan oo la gaarsiinayo dadka iyo dhibaato dadka la dhaxdhigay muuqatayna inta ka horeysa shirkadda maaytana isugu imanin inta laabada qaado arrintan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kalaba aanu ka wada hadalnay ma ayna dhicin samareeb tiri maanaan imanin sababo jiray awood oo arrintii حكومتي يا حيالي دعيبا صوبا وحتى لابا وحريتا لغاية قادة مينيجا سبتمبر إماتي كي آنو لمن مقدشو وحان بايش عالم يا حكومة دبا أرشيغي إلا إيقو عدد تاي إنا شركة قيب قلو يدو دقال وكتاقيقا قبل كي قدو ما انتي قلوك آن كلوكم بايش عالم يا حكومة دا إدي آن كاركي وحان أرشيغي وليس نغا هايستا شير إلى أن كتب أيوب قال له حالدة كسعة الجبل في جبل عن المسؤولية دي القاعدة كمين دور دي الكبعدي وحقيص أو بحرين شركة إلى أن كبع رأي إلى عقبات كتاي مصير كومة الصوالية وحين نقطة إلى أن أتناسل أو أن أقول له إلى أن شركة كتب أيوب قال له لقاها الله يعرف تدور شرعية مصير كصوماليا أنت الشركة وصعدنا من ذاك لبعت له الجودة هي اللي المركز ترسلني إني شو بلنا كتشت إنا الجودة هي كوشة قايمة أنت أي مغناية ما راح ذيك له أنا جاي ما حوينها ها عبد الله فرماج وأنا كوني وحنا كل شيء إني إنا كشة قايمة جودي صاره لصاء أوروريو سيدي حلو ولا قايل لها أنا أنت تعاني الجودة كده الحلو نبغى صار معي عادي ها تليها نوات سوغيدة فهد ياسي أنا ننحل دوانا وكسوة داري وحان كل اللي تلان نوسيو تشيدية ووحاد كنتان قيلة شاء مصالي فهد ياسي تلاكس كوئك حالة دار وحي هادا لغاق وكاري وحي سوو تشيدية إلا قبتو قدي ودجرة قدي داس إلي سوو تشيديان حال سيدي لو قال لها ردو قوة كده maamulkii sidii wax loo qaban lahaa sidii dhibaatada taagan halkeeda loo gaari lahaa dawladda federaalka iyo jubbaland waxay isku haysay gobolka ku saabsan loo sameeyay oo guddigaas ay uga hawlgeli lahayd muddo kooban loo cayibi lahaa in arrintaas ku dhamaato waxba mayna ka dhicin madaxweynuhu isagaa ballantaa ka baxay shaqadii aan isku ogeyn oo dhan dhinaca kale u rogay isagoo markaas waxyaalo aan munaasab ahayn ama aan madaxweynenimadiisa u qalmeynin ay noqotay waxa uu hadafka ka dhigay oo ay ahayd doodo ku saabsan arrinta Jubbaland iska daaya waxa cilaad caqabad gudaha ma ahayn xwaaye ku jirta soo xusay markaas waxyaalo aanan hadda inaan sheegay ay caadi u tahay oo ay ka mid tahay reer iyo qabiil iyo xwaaye iyo hoggaamiyo kooxeed iyo waxaan la isku hayaa iyo waxaan la isku hayaa aan ugu laad cod madaxweyne uu ka hadlay wax si jufan nimo ku saabsan taas waxay
soo gaarsiisay inaan shirkii idhaahdo haddaba kama qayb gelayo saaxiibaday markaa markii hore madaxweynaha Puntland baa nagula jiray dibuwaysiinta iyo negotiationka anigo madaxweynaha naga dhaceeyay madaxweyne qoorqoor cabdicasiis waare iyo cumar firish ayaa waxay qaateen marka waliba saddexda madaxweyne kala intii hore idinka qoys u wada shirayo isla socday waxaan rabnaa inaan shirkana nala dhammayso hawshana aan nala qaadato kabacdi annagu aanu gallo waxaan ku dhig iga daayay arrintaasi way adag tahay ninkaana nin u socda maaha waxaa dhacday markaa inaan sida ugu sharafta badan ee loo dhammayn karay aanu dhammaynay isla qaadanay labada goobood sida loo qaybin iyo say noqonayso doorashadii aan go-aankeedii 17 September sidaa ku gaaray intaasi markay dhacday waxaan ka hadlay oo ka mid ah qaybta hadalkii aan ka hadlayay madaxweynuhu state-ka dhexdiisa u taallaa siduu u qaybsanayo kuraastiisa ee labada magaalo uu qaybinayo maadeysi maya buuro 2016 waa la qaybiyey idinku kaan hadda soo yeedhi waan sheegnay waan dhammay waxay noqotay in nooc loo kala saaro goolkii oo qabaailada qaarkood oo labada meeloodba degaya la yidhahda hal meel bay wada degaanay madaxweynuhu isagoo dan kale markaas uu riixid aa keenay saaxiibaday markay hawshii dhammaatay jawaab lagama helin anagoole ugu dhoofay ilaa waala heshiiskii waa la gaaray maalintii aan tagay Kismaayo saddex maalmood kadib waxaan furay shirkii golaha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed furitaankii shirkan kaga hadlay mowqifkayga sida wax loo qaybiyey aragtida aan qabo taasay ahayd waxay ku salaysay waan ka hadlay waxaan halka u arkayay sida wax u jireen qaybinta la qaybiyey iyo inuu madaxweynuhu walaa ku tagay falkeedii riixideeda waana looga waana hadal duuban oo yaallo ah maana ka helin wax jawaaba waxaa nagu soo noqday ma jiro halkaa iyadoo taagan tahay waxaan muddo 4 bilood ku baaqaynay iyadoo markaa 3 qodob oo ka mid ahaa qodobadii laga hadlayay doodoodu soo noqotay ka mid ahayd guddiyadii lasoo saaray oo laga cabanayay sharciyadii ka cabanayay oo lalahaa waxaa ka buuxa nabad sugan iyo shaqaale dowladeed oo ay ku jirtay in arrinta Somaliland iyo xalkeeda la helo oo ay ka mid ahayd arrinta gobolka Gedo oo markaa ciidana lagu daabulayo caqabadana ay jirtay waxaan marar badan meesha caalamkana u gudbiyey dowladda Soomaaliyeedna kala hadlay waxa aan ka hadlaynaa waa ummad iyo masiirkeeda shir ha la isugu yimaado ha laga wada hadlo si loo hadliyo qodobadan aan ka hadlay intaas oo bilood lagama jiro waxaan rabaa inaan xidid xusuusiyo 2016 waxaa jiray bilaha qaarkood oo 1 bil shirada la isugu yimaaday 2 goob si xal looga gaaro masale yar oo markaa soo baxday khilaafka 3 arrin oo gobolka dibadiisu ciidamo lagu daabulayo dagaal la abaabulayo xuduudo la xirayo dhibaato la abuurayo ay tahay wax ka sii weyn iska daa in doorasho ee xaalad ka sii adag lagu jiro waxaa dowladdii mas-uuliyiintii dowladda federaalka ay qaadan waayeen intii shir la isugu yimaado in xal laga gaaro ama loo yimaada ama aanu tagno ama lasir isiina waxaan fursad ka helay garowe shirkii ay qabatay heritage kaasoo aanu isugu nimid madaxdii qaranka marka laga soo tago madaxweynaha xafiiskiisa soo tago ra-iisul wasaarana waa laga joogay iyo 2 state oo ahaa Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inta kale meeshaanu ku sugnay doodeer kadib oo labada aqal guddoonkooda ay joogeen waxaa la yidhi maxaa xala waxaanu qaadanay Jubbaland oon tanaasul ku sameynay wararinta gobolka Gedo waa caqabad taagan caqabadaa waxaan u baahanahay in laga gudbo si looga gudbo waddankuna uu doorasho u galo khalkhal kalena uuna u sii gelin waxaa muhiim noqotay oo aanu soo jeedinay arrinta gobolka Gedo in xalkeeda guddi loo saaro waqti muddo ay noqoto la cayimo laga shaqeeyo arrinta garbaari iyo doorashadana si waddanka doorashadu uga dhacdo firaaqna uuna u soo bixi oo madaxweynaha maanta halka maalin u hadlay iyo sharci darrada waddanku uu ku dhacayeena ayna u imanin inay magaalada garbaari maamulkeeda guddoomiyaha degmada iyo gobolka iyo booliis la keeno Jubbaland oo maamulka la shaqeeya iyo amison booliis dowladda ay soo wareejiso gobolka intiisa kalena laga qaado guddiyo iyo marxalado lagu gaarsiin kara dib u heshiisiin
talabada kaldı. O dinleştirdiğiniz böyle bir hikayeyse, dedikleri renk edin, mamuladın kutçeri, babada dinamın. İlla su kere, leşisiyo, mamul kakoban dedikleri oranı. Yada annen oranını, hemen haqqan uçeri, haqqan uçeri, yani mamul isko da falan uçeri. İyiden kere vuhi dayaratko ayı merkez, gedo ama davo meel kala banan kala da ka ama jubalan gudeeda hal noqoto ama xamar iyo dawladda federaalka hal noqoto ina labadaba intii laga celiyo dadkii ciidankii la iska horkeeyay dawladda ay dhibaato u geysatay aan isku keeno la isku dhafo la walaaleeyo wixii dhahdo laga yeeyay aan baajin ka dacday silaas maamulki lagu soo celiyo iyadoo cid walba laga tixgelinayo axmed qorqor madaxweynaha gelmedi arintaas aan u soo diray oo aan u siinay kama hadlayaa hadda jawaabuhu soo baxay wax ahaayeen ka badii intaas waxa dhacayada wari u baaqi yahay hadalkii taagan yahay inaannu ka hadalno oo laga hadlo caqabada xuduudka ka jirta iyo dagaalka dhacaya iyo ciidanka isku dhaca ka iman karaya iyo ciidan inuu shabaab iyo u dhaxeeyo ciidan kale oo cadow ciidanka la isaga dhigay inayna socon karin si kontrol aan marka inuu dagaal uga dhacay balad xawo in ka badan 7 qof ay ku dhimatay in ka badan intaas la qabtay kuwa dhaawac lagu tuntay kuwa la dhaawac tiray laga dhigay inay yihiin wiilashii shalay difaysku ku wada jiray nimankii jarmalkii iyo naasigii iyo dowladihii kale isbaasigii kale ku dagaalamay dagaalkii labaad sidoodii oo kale in loola dhaqdo oo ciidankii soomaaliyeed iyo dowladnimadii iyo waxay dawladdu sheegaysaa meesha ay ku baabaan intaasoo culaysa kadib oon sheegin oo loo arkay weliba lagu yihi ciidankani waa kenya kuwanna waxay difaacayaan xuduuddii dalka kenya oo kenya waddanka kusoo duushay waxaa aada su-aal cajiiba lagu qoslahay in ka badan 700 kilomitr bay kenya iyo soomaaliya xuduuda leeyihin 5 kilomitr waa nambar aada kilomitr aada u yar in kenya laga difaacayaa la yidhaaha xuduudka intaa leegna 42 goobood ay ku sugan yihiin ciidanka kenya gudaha soomaaliya in ku dhow 3,800 askariina ay ka joogaan xuduudka intaa leega kalena uu bannaan yahay in la yidhaahdo ciidankani wuxuu difaacayaa oo diyaaradaha maalinba loogu soo dadalaya 5 kilomitr buu kenya ka difaacayaa maamulka jubbaland waa dabadhilka xuduudada jaajuus ku yahay kaloo noqonaya waxaan taariikhda xataa soomaaliya hore u soo maray intaasoo dhan oo dhacday kadib dagaalkaas waxay noqotay in laysugu yimaado cadaadis badan kadib inaan ogolaano inaan sii dayno guddigii kuna baaqanashan in la qabto waxaan sii dayno guddigii oo cabashada daraaddeed markii hore aan u gelin hakada aan u gelin sii daynta guddida iyo shirkaan ku baaqnaa waxay keentay in shir laysugu yimaado sabareed iyadoo aan anagu ku baaqnay muqdisho sababtoo annagoo doonayna inuu noqdo shir ballaaran international communityga axsaabta dadka danaynaya kulligood in la wada xadiyo sababtoo kuwa mucaaradka iyo musharaxiinta laftooda xaq waxay u leeyihiin tabashadooda in la dhegaysto laakiin in aan meel kale intaan u soo baxno la yidhaahdo ina waan isku koobnaana waxaan ka doorbidaynay meel agsi loo wada leeyay iyadoo marka aniga culays ay igu ahay oo marka sabareeb iyo la yidhaahdo muqdisho ay tan ii fiican tahay amni ahaan iyo nolol ahaan intaba oo culayska aan muqdisho ku dareemaya aana ku dareemay haddana waxaan u qaadanay riskiga waxay ahayd inaan la xaliyo guud ahaan cidda wax tabaraysoona intaa kabacdi waxaanu nimid samareeb 4 shirkii ugu horreysaan galay madaxweynuhu wuxuu yimi jubbaland iyo puntland baa shirka soo dalbaday ee iyagu ha sheegeen waxa laga wada hadlay yacni maba aha nin ay wax ka maqnaayeen nin maaha nin madaxweynuhu mas-uuliyad saaray maaha nin madaxweyne oo caqabada taagan iyo waddanku meesha ku socda garanaya waxaana kaba sii cajiibsan madaxweynuhu markuu imanayo inuu ku baaqay shirka inuu tegayo 5 bisha baarlamaanka labada aqalo la kulmay waa waxaad garanayso dalab inay leedahay markii aanu nimid hadalkii aan bilownay waxaan ku nihi madaxweynuhu haddii annaga aan naga sugeysay 3 caqabadood baa taagan oo xal u baahan in laga gaaro waddankii doorasho u baahan yahay waxaa keliya broseska anigoo kusii socon karaay waa xal siyaasadeed in la gaaro haddaan xal siyaasadeed la gaarin maanta baarlamaanka sharcigiisu uu dhacsan yahay waqtigiisu ugu dhammaano madaxtooyada waqtigii intanaa oo dhiman
waxay ku jiri karaan oo kaliya political agreement in la gaaro sababta wadanku waa federaal steedeedana siyaasadii wadanka ma taray ra'iisul wasaarihii baa jooga waxa intaa ka dambeeya caqabad baa imanaysay maanta aynu gaarnay heshiis saddexdii qodob aan ka wada hadalno saddexdii qodob waxaa la yidhaahaa laga hadlo guddiga loo saaro aniga oo ah madaxweynaha jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho iyo ra'iisul wasaaraha goobjoog noo ahaa waxaa la yidhi waxaad ka soo talabixisaa labadii qodob ee kale arrinta ku saabsan somalilan iyo cabashada ka jirta iyo arrinta ku saabsan guddiyada doorashooyinka iyo caqabadihii laga qabay waxay noqotay inaan khadka soo gelino oo aan isugu la hadlo guddoomiyaha qaybka sare guddoomiye cabdixaashir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo aan ku dhidhaahno nimanyahu odayaal baa tii mas-uuliyiin baa tii dowladda federaalka axzaab mucaarad kulli intaad ka baxdaan idinku dadka ay mas-uulka ka tihiin xalkooda ka shaqeeya guddiyadooda doorashada noocoo dhacayso isu tagan go-aanana soo siiya wixii intaa ka dambeeyana go-aankaad soo gudbisaan waxaa iinla wadaagi doona maamulkeeda yeelan doona ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya tii kalena aanu talo ka soo bixinay oo aanu keenay in la qaato in laga saaro dhammaan wixii cabasha ay ka jirto ama ha noqoto ciidamada wixii ay guddiyada ku jira ama ha noqoto mataqaanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ama ha noqoto ciddii kale caqabada tabasha ay ka jirto in laga saaro oo dad lagu qanci karayo ay noqdaan dadka la geynaya meesha ee guddiyada lagu meeyo arrinta jubbaland waxaa loo xilsaaray afar madaxweyne puntland galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxay soo jeediyeen qorsho ah in arrinta gedo guddi afarta dowladood ka kooban oo wasiiraha ay galaan laba laga kala dhigo guddidaasi muddo cayiman dibarsiin gobolka gedo ay ka sameeyaan arrinta ku saabsan garbaare iyo doorashadu meesha ka dhacaysaa inaan maamulkii u dirno guddidiina la geeyo ciidan ama soo booliisana la geeyo doorashadan sida ay kaga qabsoonto waxay yidhaahdeen markaa adugu tala dib ugu noqo guddidaadi iyo dadkii kula socday la tasho sidaa hadaya waayahay baan ku odi talaan soo gaarnay halkanaan nimi waxaan u imid mas-uuliyiintii kale oo guddiyada gobol ka mid yahay oo wasiiradii ka mid yihiin waxaan ihi arrintaana jirta maxaa xada in guddoomiyaha gobolka la iska daayo guddoomihii degmada la qaato ciidankii aan geyno oo amisoon booliisa tagto guddigii loo dira sidaa la yiro intaas aan u gudbiyey saaxiibaday haddana intaan meesha joognaa shirar la galay doodo badan baa lasoo celiyey shirar badan baa laysku noqnoqday mar walba markaa madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay arrinta gobolka gedo jubbaland roolka yeelan karta wuxuu noqon karaa oo keliya inay guddiga doorashada soo dirto guddiga doorashada hadday noqotaana dee waxaa meesha yeelay haddaan guddoomiyihii degmada iyo gobolka oo labaduba reegarbaanraya oo ka soo jeeda la yidhi haddii madaxweynuhu intuu abaabul sameeyey waa la dhagax tuurayaa lama ogola oo ma tegi karaan ma waxaan u diri karaa guddi doorasho oo soomaali ka kooban oo soomaali qabaail kala duwan oo laga yaabo reegarbaanra inaan cidibo kaga jira intaan u diro miyay noqon karaan inay iyagu ka shaqeeyaan oo guddidu ayna ahayn maamul la shaqaysa sababtoo guddidani bulsho rayad bay la maamultamayaa waxaa lala dhaqmayaa maamul waxaa lala dhaqmayaa dhaqan waxaa lala tacaamulayaa dhalinyaro intaasoo dhan marka haddaan jirin maamul wixii u dhexeeyahay guddidu waxama qaban karayso haddiise iyagii aan la ogolayn guddoomiyihii iyo gobolka iyo degmada ma waxaa tegi karaya markaa guddi kooban oo soomaali ka kooban oo iyagu magaaladii wax ka qaban kara doodaasi markay dheeraatay kabacdi waxaa isku noqday nimankii madaxweyneyaasha ahaa ee dowlad goboleedyada ee afarta ahaa iyo waxay soo jeediyeen haddana iyadoo markaa aan ogolaano guddoomiyaha gobolka iftiiba la reebo guddoomiyaha degmada iyo in la qaado intana ay noqto in tala ah axmed oo guddoomiyihii u kaadi degmada waxaan rabnaa guddi inaan u diray garbaane guddidaasi inay ka soo shaqeeyaan in ay dadka la kulmaan diwarshiin sameeyaan
ay soo jeediyaan dadka bal qof kale oo aan hadda guddoomiyaha jooga ahayn ay soo barbuusgareeyaan oo la ilaa qof kalaa dadkii isku raacsan yahay waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada inaan qofka jubbaland soo dayacdo kabacdina qofkaasi uu noqdo maamulkii jiray isaga iyo amnigiisii lagala shaqeeyo ama soo booliis la keeno guddidii la geeyay sidaa ay ku shaqayso warka laygu soo celiyay waxay madaxweynuhu inuu yidhi maya haddii jubbaland ay magacaabaysaba guddidaa soo jeediyey odayaasha soo jeediyey hadday magacaabisba jubbaland ay ku leedahay ma aqbalayo oo dhibaataa dhacaysa ma kari karayo markaa anugu guddi inaan khatar geliyo laleeyahay guddoomiyihii ay la shaqaynaysa haddaan magacaabo dhib baa ku imaanay waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul aan samayn karna inaan samayn waxaan soo jeedinay oo kale haddii ay sidan tahay arrinta doorashada bal intii loo kaadiyo dib heshiin ha la galo gobolka gado dhan halaga gala garbaari ha laga bilaabo ciidamadii ha laysku dhafo maamuladii ha la soo waxeeyo gobolkii ha lagu soo celiyo jubbaland gacanteeda kabacdina doorashadii inta broseska kale uu socday gaadaysaa ha la qabto arrinta iyadaa madaxweynuhu uu ka goosqabsaday waxaan rabaa inaan leedaa dagaal baa jira wiilal baa dhibanaya mushkilad baa taagan oo dhib baa jira waxaan madaxweynaha u sheegay madaxweynuhu anigu kuraasta ma sharax meeli dan kursi kabeliyi laakiin waxaan rabnaa doorasha inay dhacdo xataa hadday adig kuu soo wada maxaanad kulli adu ka shaqaysanayso waa sideeda wax kuu yaala laakiin labaa lagu yidhi broseska ka dhex baxo kaambeynkaaga ku jira intaa waqtiga oo kaa dhammaan waxaana kaa dhacda doorashada dhacda goob maana dhicin intaasoo dhan madaxweynuhu wuxuu kusoo koobay inuu isku koobo sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo soomaaliya ka mida oo degmo ka mida gobolka gado oo kuraas ay taalo uu yidhaahdo aniga unbaa ka talinaya haddaba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday see buu soomaaliya u xukumi karayaa hadduu hal degmo sheegtay oo yidhi anaani oo anaa ka soo jeeda oo reerka iyagaa dega oo anaa maamulaya oo doorashadeeda maamulaya oo maamulkeeda iska suurtagal miyay noqonaysaa madaxweynuhu soomaaliyada kale oo dhan inuu isagu mas-uul ka noqdo oo uu yidhaahdo anaa soomaaliya madaxweyne ka ah deegaan iyo leebalka intaa leegna inuu ku kooban yahay wax dhici karaya ma waana arrin aad iyo aad loo waxnaa waxaan ku baaqayay waxaan diyaar u ahayn wax kasta oo laloo soo jeediyay waxaan u taagnayn si kasta oo doorasho nabada ay ku dhici karayso waxaan ka xumahay in maanta ciidan soomaaliya isku horfadhiyo oo wiyashaa maanta wax qaban kara ayna jirin waxaan ka xumahay in maalin walba diyaarado rasaas iyo qoryo iyo baabuur wada gobolka gada lagu sii wada lagu daldaro oo maanta deegaanada intoodii kalena ee jubbaland dalab maanta rasaas baa ka taala ay shabaab kula dagaalamaysa waxaa la yidhi jubbaland weydiista ha idiin soo qaaday diyaarad dowladdu ima helisa kiradeeda s n a baa la yidhi waxba idiinma heli karayn ciidan s n a dhow la isku dilaa maxkamad la yidhi ha loo soo diro dowladdu waxay tiri uma hayo maalin walbana shan falayd baa tagta oo ka degta oo shaqo ka qabata oo hubgeysa oo rasaasgeysa dhibaato aada u weyn weyn waxaan diyaar u ahayn oon intaa ka hadlayn oo meel caalam iyo madaxda soomaaliyeedba kaga hadlaynay war waddankaan hadda badbaaday maanta waxay taagan tahay in madaxweynihii uu ballansaday baarlamaan waqtigiisii dhammaaday iyo isaga oo beri waqtigiisii ay ka hadlay waxaan rabaa baarlamaanka soomaaliyeed inaan u sheego waddankan dhibaataha gelinida su-aal baa imanaysa afar sano madaxweynahaan arkay waddan ma maamulaynina yaa maamulaya xaggeesa waddankan uu ku socdaa afar sano kadibna sharciyadda maanta baarlamaan lagula hadlayay iyo waxa la soo saaraya maxay noqonaysaa soomaaliya dagaal qabiil ma aha dagaal sokeeyo ma aha sagaashan iyo kow ma aha system iyo dastuur baa leenahay isaga hala ilaaliyo ra-iisul wasaare jooga xukuumad ka hirtee karaa jiri karta waxay ila tahay in dadka soomaaliyeed si degan iyo meesha caalamkaba waddankan arrintiisa looga fiirsado waxa uu xalay ninka hadlaya magaca dowladda ku hadlayay aqriyayaan wax sax a mayna mahay inta broboskii soo jeediya madaxduna waa la yaqaanaa inta aan compromise galayga tanaasulna waa la yaqaanaa waan ka hadli doonaa markaan kismaayo nabad ku tago haddii la yidhaahdo taariikh dheer baan ka hadli doonaa doorashadii jubbaland baan ka hadli doonaa laba sano ka hor oo waddanku dowladdu ay diiday in shir la isugu yimaado yaan ka hadli doonaa aad baad u mahadsantiinaa هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته